madaxda isbeddeldoonka maamulka Jubbaland ayaa dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo xilli ay xayiran yihiin duulimaadyada dalka. Madaxda isbeddeldoonka maamulka Jubbaland oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isla markaana la sheegay in halkaasi kulamo ay kula qaadanayeen madax ka tirsan dowladda Kenya iyo weliba hoggaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maalmihii u dambeeyay waxay ku sugnaayeen dalkaasi Kenya, waxaana la filayaa in maanta dib ay ugu soo laabtaan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah isbeddeldoonka maamulka Jubbaland oo iyagu waayihii dambaba ka walaacsanaa kulamada ka soconaya magaalada Nairobi ayaa sheegay in ay horay u diidanayeen waxyaabaha ka soconaya Nairobi, islamarkaana uu humaa ka jiray heshiisyada halkaasi ka dhacay, iyagoo sheegay in haddii Kenya maanta dib ay Kismaayo ugu soo celiso madaxdaasi xilli ay xiran yihiin dhammaanba duulimaadyada dalka, ay u muuqanayso inay u kala dhowaanayaan labada maamul. Waa isbeddeldoonka iyo weliba hoggaanka hadda Jubbaland hogaaminaya u dhowaanshaha dowladda Kenya, iyagoo sheegay in laga dareemayo Kismaayo soo noqoshada mas-uuliyiintaasi. Diyaaraduhu waa xiran yihiin, heer caalamina waa u xiran yihiin. Dowladda Soomaaliyana diyaaradaha hadda waa xirtay iyo isu socodka iyo xuduudaha waa la xiray. Xanuunkan Ilaahay ha naga najeeye, daraaddiisuna isaguna culayskiisu leeyihin. Marka hadda calaa kayf haddii Kenya sida doonto iyadu qaramada midoobay iyo ilaanka caalamiga ayada iyo maaratay xuquuqaha dowladaha iyo midna ma eegeyso, hadday doonto waa soo qaadi karta iyo ayaa walba ku dhaqmaysay. Hadday sidaas Kenya samaynayso iyadaa taqaana, laakiin haddana waxaa lagu malaynayaa inaysan arrintaasi jirin. Diyaarada hadda shaqaynayo oo Soomaaliya aho ee Soomaaliya hawadeedu ay ogolaatay oo wasiirka dowladda hawada iyo yani si xafiyada meesha u imaanayaan, sidii hadallada loo maqlay waxbaa heshiiyey sidii hadda loo maqlay doosaha magaranaysaa kalsoonida loo qabay yani aad bay u sii dhacaysaa marka. Laakiin shaqsiyaad badan waa maqmaqlaynaa, hebel baa imaanaya, sababa imaanaya. Marka anigu waa dalooda weynna waa ahay xaqiiqdii ma haya maadaama aan la hadlin, laakiin dad leh oo waa imaanayaani waa maqlaya. Maalmihii u dambeeyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku sugnaa madaxda isbeddeldoonka ay hogaaminayaan Cabdirashiid Xidig iyo weliba Cabdinaasir Seeraar iyo weliba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, iyadoo la sheegayo halkaasi inay ku gaareen heshiisyo walow aysan caddayn ilaa iyo hadda waxaa ka soo baxay kulamadooda. Waxaa la sheegay kulamadaasi inay dhexdhexaadinaysay, islamarkaana soo abaabushay dowladda Kenya si ay u dhammayso khilaafka u dhexeeya dadka ku hardamaya saamiga siyaasadda ee maamulka Jubbaland si ay uga hortagto ciidamo dowladdu geysay gobolka Gedo, iyagu dhaqdhaqaaqaya ka wada deegaano ka mid ah maamulkaasi Jubbaland. Maamulka Cabud Waaq ayaa xayiraad ku soo rogay gaadiidka u kala goosha Muqdisho iyo degmadaasi. Maamulka degmada Cabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa xayiraad ku soo rogay gaadiidka u kala goosha magaalada Muqdisho iyo degmadaasi Cabud Waaq. Arintani ayaa lagu sababeeyay cabsi laga qabo faafitaanka caabuqa koronaha oo ka dilaacay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoona cudurkani uu muuqdo mid si dhaqsi ah ku faafaya dadka shacabka. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Cabud Waaq Axmed Falax Falax Huseenba waramay ayaa sheegay in maamulka gobolka ay amar ku baxsheen in la xiro wadada ama gaadiidka u kala goosha Muqdisho iyo degmadaasi Cabud Waaq iyo deegaanka hoos yimaada gobolka Galgaduud sababo la xidhiidha cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Xayiraadahan iyo socdaaladan oo ogtahay cudurka corona ama COVID-19 Soomaaliya maahane caalamka dhan buu qabsaday. Soomaaliyan hadda waa laga helay magaalada Muqdisho, kiisas badan baa laga helay boqol iyo xoogaa gaarahaya. Marka socdaaladan lagu soo rogo maamulka degmada ay ku soo rogeen gaadiidka number one waxaa u ah inaa cudurkaasi dee faafin oo maaragtay daaba uu magaaladii Muqdisho magaalada dalka ahayd uu hadda hareeyey oo dad badan laga helay, kiisas badan ka jiraan, inaan dad xamar joogan ay xamartooda ku sugnaadaan ee magaalamadaxa ku sugnaadaan, dadka gobollada iyo degmooyinka joogaanna gobollada iyo degmooyinkooda ku sugnaadaan oo si uu cudurkaasi kusoo gaarin gobolka aan joogno ana degmada aan joogno Cabud Waaq. Anaawir buu soo saaray maamulka degmada oo maaragtay shirkiisa caadilaha ee qamisnaha lagu qaatay in maaragtay lagu joojiyo shaqada ka socota maaragtay gaadiidka oo xanuunka marna xagga u gooshahayo marna xagga usoo gooshahaya in laga joojiyo waqtigii la cayimay oo rasmi ahaana kulley haddii la yiraahdo saar la sheegay 16 ay soo baxday amarkaasu ilaa 20-ka bishaanayna dhaqan galaysa haddii la yiraahdo. Amarkani ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka Galgaduud ayaa imaanaya xilli caasimadda Muqdisho laga helay kiisas hor la helay xidhiidha caabuqa koronaha, iyadoona isa soo tarayaan saameynta cudurkani.
دولادا سعود عربية هيا حيراتي كخادي حولها لقدو في صوماليا عدنا سير داهر أدن العدالة يا وركانينو هيا دولادا سعودية أيا ديب أوفاس حضي حولها لقصو دو فينشريا صوماليا كدبا حيرات صارنيدا حولها لقينيشريا سعودية وحولها لقينيشريا صوماليا لسو دو فينشريا دالكا سعودية وركوبان أولوغو باهي بارتا تويتر كوسارد ديغان كسعودية أيا لغو يري سعودية وحا أي حيرات دي كقادين حولها لغو كيني جريا صوماليا وحانا أي تاني كدغان تهايا إن ديبو لاب دونو حولها إن لغسو دوفين جري دالكا صوماليا وسارد أيا شاكتايا إن لفليو ويران لحب بقل أو كن أو يدا أه يوليبا بقل كن أو جيلا إن لكيني دونو سوغيا دا محليقا هيا دالكا سي صدن كامال مود واصدن مال مود قدوه دا كدبو markii uu dhamaaday xayiraadii saarnayda xoolaha laga keenay jiraya Soomaaliya dawladda Saudiga ayaa tiraa dhowr jeer ah ku dhawaaqday in ay joojinayso xoolaha laga keeno dalka Soomaaliya waxaana ay taas u sababin jirtay inta badan in aysan caafimaad qabin xoolaha laga keeno Soomaaliya waxaana tan ay u muuqataa in dib loo bilaabi doono xoolaha loo dhoofin jiray dalkaasi taasoo ganacsatada xoolaha dhoofisa u ahaa fursad ay dibadda ugu iibgeyn karaan xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo inta badan ganacsatada degmada Balcad ayaa walaac ka muujiyay bandow habeenkii ah oo lagu soo rogay degmadaasi ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe sida warkaan nagu faahfaahinayso Sahre Ibrahim Yusuf warka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ganacsada ku dhaqan degmada Balcad ay dhibaato ay ku qabaan bandowga ay habeenkii soo rogtay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyadoona arintaasi ay siyaabo xoogan ay u saameysay ganacsada ku dhaqan gobolka Shabeelaha Dhexe bandowgan ay habeenkii soo rogtay dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu dareemayaa ganacsada Muqdisho iyo kuwa gobolada dalka iyadoona arintaasi ay siyaabo kala duwan ay u dareemayaan bulshada ku dhaqan ee Soomaaliya isla markaana qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka hadleen saameynta xoogan ay ku yeelan karto bandowga habeenkan iyadoona ay si gaar ah ay u saameysay ay saameyn ugu yeelanayso ganacsada ku dhaqan gobolada dalka iyo kuwa Muqdisho isla markaana ay siyaabo kala duwan ugu hadlaan dhibaatooyinka ay ku qabaan ganacsadani mid ka mid ah ganacsada ku dhaqan degmada Balcad oo la hadlay idaacadda Sinbe ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada gaarka ay ku qabaan isagoona sheegay in markii ay magaalada ka xaroodaan ku soo hulalaan maleeshiyaad hubaysan isla markaana dhac iyo boob u geysta hantida dadweynaha si sharci darrana ku qaadanaya sida uu sheegay ninkan dadka ganacsiga waa ka cabahayaan yanaa laba sa habeen wixii ka dambay cudurna waa dhisada cudurna waa jabiya dadka dabaabsoodoomaha waxaa la qabtay afar nimood oo diid cadaan makaatir ugu hayan marka dadkii naana waxa waaye waxaan ayna waliga socon waa tahay marka maxay ka qabanayeen magaalada laba nimood sal ay wateen laba nimood ka gooday ahaayeen afar ilaa kasta cabashada dadweynaha iyo weliba ganacsada ku dhaqan degmada Balcad ayaa ku soo aadaysa xilli guud ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ay ku soo rogtay bandow dawladda dhexe ee Soomaaliya taasoo si toos ah ugu dhaqan galay guud ahaan dalka Soomaaliya aad baad u mahadsantahay Sahre Ibrahim Yusuf kalluumaysiga sharci darrada ah ee badda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yaraaday sababo la xidhiidha caabuqa COVID-19 maxamuud nuur maxamuud ayaa warkan inoo eegaya kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha Soomaaliya ayaa maalmihii dambe noqday mid hoos u dhac ku yimaada sababaha hoos u dhaca ku yimid ee kalluumaysiga ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay saameynta cudurka ee coronaviruska oo ku yeeshay gudaha dalka Soomaaliya Sid Anteeno oo ah gudoomiyaha degmada Bandarbeela ee gobolka Bari ayaa idaacadda Sinbo u sheegay hoos u dhaca ku yimid ee kalluumaysiga sharci darrada xeebaha Soomaaliya ay ka kulmeysadaan dalalka shisheeyaha waa dareenina waan dareenina ilaa labadii bilood ee hadda ugu dambeysay yar si yaraanay hadda halinka dad badan fiirsan ma meelaha qarkood kurneen aad ku soo marto dadku leeyahay
خلاص حضر الخدمة والورا بدو حيهان جلتي مقالوين بالنوز وتميش الله كياني والله مقالوين مالك كيف بدا مكة عرفه مقالوين كان حقيقي مالين بات صراحي ما انت نعلم من النو اما لو عمل طب الخدمة تتبدي تيه مرة إلا دو حرفتوها تأكرا مكتاسي رمتي إلا لبدي بلوغ وقدم مشاهده وترينينا ترين وين بأجرا طالب إيه هلان أيه التارانية وليه واحد بارتان وليه حضرة تبقى الصوماري لها إليهين وبدا مراير واقف صدان وعليه بالكقاتان هذا هو العقورة عشانكم وأفركم صدحكم بالكقاتان يوم مكاسي توتأي بلي سوحرتان وكيف الوعي كيف الوعي أيها حرطة وليه نفتول حتى دولة بطلان وانوريسيين أنهنا حتى يوكو جراء إن أنا من كان تجارا سواحنا، وأنت كله بشارين يا، إن هي بدناه أو إن تايو عن ولا أتكانكر، أنا غنا مخاط كانكر إلى إذا كنا من كان تجارا. هذا الكلام قدوميه حدق ماذا بمنتر بلاء جوال كبري أيام مد حلي وآدو يراضي حبها سماري كلو ماسك لوكس ما يشرع الدرضة أي كوس ما يان دلك الشيء ها. أدبو أمهات سيني هاي محمود بول البري.